waa qaybtii 11aad qisadii la magac baxday caashaqii hooyan waayay hormuud baa u soo dhacay. axmed wuxuu la yaabay sababta uu muxudiin su'aashaas u weydiiyey. haa saaxiibow, halkan ayay gacalisadeyda degan tahay, ayuu ku jawaabay. axmedow, awalba waan ogaa inaad maskiin ahayd oo sidii la raba lagaa samaysan karo. waxaad Nairobi joogtayba, ma gurigan ayaad ka soo dhacday? axmed oo aan hadalkaas si fiican u fahmin baa yidhi, muxudiinow warka ii kala cadday, gabadhan kalsooni baa naga dhaxaysa, mana i qiyaami karta gacalisadeyda. gacalisa beele, war ma naagtan hooyaday la eg oo ilmaha dhashay ayaad jeclaatay, ayuu muxudiin dhahay isagoo aad u canaananaya axmed. ileen muxudiin ma garanayo hani, qofka uu ka hadlayana iyada ma ahan. axmed kolna wuu qaraacmay oo hadalkiisa buu ka naxay, balse meesha uu ka wado gadaal ayuu ka gartay. isagoo qoslaya wuxuu dhahay, war iga tag, mar baan kooma geli rabaye, aniga qofkan ka hadlayo Faadumo ma ahan, ayuu dhahay isagoo saaxiibkiis fahansiiyey inay tahay hani qofka uu ka hadlayo, welibana ay Kenya ku cusub tahay, labada gabdhoodna ay walaalo yihiin. kadib ayuu wacay gacalisadiisa si ay iridda uga furto. 2 daqiiqo kadib ayay dibadda u soo baxday. axmed wuxuu isbaray muxudiin iyo hani. aadmi la arag yaaba, dhib la arag ayay Soomaali ku mahmahdaa. axmed qaladka ugu weynaa habeenkaas uu galay waxay ahayd inuu muxudiin oo aftahan ah uu baray hani. maadaama uu axmed ahaa nin iska afgaaban, waxay jaanis u noqotay muxudiin inuu si fiican isku bara hani, sheekadooduna aad ayay isugu baxday. axmed habeenkaas ka hor maseer muusan dareemin. wuxuu ka gubtay in gacalisadiisa wiil kale ay la qosasho. wuxuu axmed qirtay hadduu isdhigtay in hani si fudud loogala wareegi karo. in yar markuu fikiray ayuu is yidhi si xeeladaysan muxudiin goobta uga dir. muxudiin, haye saaxiib, maqaayaddii aad cashada nooga soo iibinaysay armaa saacaan la xiraa, isagoo ula jeeda saaxiib meesha ha igu cariirina ka dhaqaaq. muxudiinse intuusan jawaab bixin baa hani oo u muuqata mid xiisaynaysa joogitaankiisa la soo booday. iska ilow maqaayad, cashadiina anigaa caawa qaba ee gudaha soo gala. axmed muusan jeclaysan jawaabtaas, wuxuu galay xaalad uusan waxba ka beddeli karin. muxudiin oo ay waaye aragnimo ka muuqato baa ku qanciya hani in habeenkan uu qaas u yahay labadooda keliya, xilli uu marti iska dhigana inaan la joogin. maadaama reerku isgaranayaan, xaafaddana uu dhinac ka degan yahay, wuuna isaga tegay goobta. axmed nafis aad u weyn ayuu dareemay, wuxuuna garwaaqsaday in saaxiibkiis uu si caqliyaysan culaysku uga qaaday. kadib isaga iyo hani waxay gudaha u galeen qolka fadhiga. hani oo u ekayd mid xaalka axmed qiimaynaysay daqiiqadihii uu muxudiin la joogay baa ku tidhi, macaane caawa sidee wax kaa ahaayeen? saaxiibkaa markuu nala taagnaa wejigaaga ilama fiicneen, maxaa ku helay? runtii sharafey, caawa ka hor sidaan uma caburmin. muxudiin waa saaxiibkayga qaaliga, haddana waxay ila noqotay inaan naftayda waayi rabay, ayuu dhahay axmed isagoo xaalkiisa u cabbiraya. hani oo hadalkiisa meesha uu u socdo fahantay baa iyadoo aad u qoslaysa ku tidhi, alla macaane ma hinaastay, ma intii yareed aan isla hadlaynay, ayadoo isla markiiba sii xaqiijisatay jacaylka daacadda ee uu axmed u qabo. waxaa markaa kadib axmed maskaxdiisa ka soo maaxday, dareenkan iga taweyn, durbaanada ii garaaca, naftaydana daadaheeya, adunbuu kuu diyaar yahay inaad degtay maskaxda, duleelsoo kaalay eeg, xiskaygana dabiya dacal, xasuus aan dabargo'ayniyo adaa ku duuban macaanto. hani oo la dhacday suugaanta axmed afkiisa ka soo burqanaysa ayaa ka sii qaaday kalsooni, waxayna ugu jawaabtay, dadaalka waan kula wadaa, naftaydaa kuu diyaara, dabcigaagiyo wanaagga ayaa sharafow i deeqay,
ma daydaya ruux kaleeto agtaadan ku diirsanayaa ilaa naxash laygu doono dhabtaadaa daawo ii ah. daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa waxay uga dhignayd mid xusuustooda bahal daaba ka geli doonta, mid jacaylkooda tiir adag u sii yeelaysa. maalmuhu waxay ahaayeen kuwo loo sameeyey in lagu barbaariyo jacaylkan soo koraya sidii dhallaanka, u ifaya sidii cadceedda, una udgoon sida barafuunka. waa laba ruux oo u muuqday kuwo laysku abuuray, looguna talagalay inay si habsami leh u wada jilaan caashaqa. wuxuu xaalku sidaa ahaado, axmed waxaa u soo dhammaaday isbuuc uu gacalisadiisa habeen kasta la kulmayey, waxayna soo kala tageen iyagoo aad isugu hamuun qabay. wuxuu axmed ku soo laabtay guriga habaryartiis, wuxuuna uga xog waramay dhallinyaradii maalmihii macaana ee uu soo qaatay. waa saqdhexe habeennimo, isagoo dhex fadhiya dhallinyaradii ayaa teelkiisa soo dhacay. markuu eegayna waa hani, si degdega ayuu uga qabtay, wuxuuna maqlay hani oo ilmaynaysa. waxayna ku dhahday, macaana ma ii iman kartaa? la soco qaybaha kale. qaybtan xiisaha gooniga ay lahayd waa maxay? hadduu jiro saaxiib qaas oo aad jeceshahay inuu qisadan kula akhristo, halkan uga wac oo meenshan dheh. sidoo kale had iyo jeer la soco muuqaalada wanaagsan iyo sheekooyinka xiisaha leh ee uu soo bandhigo beejka Axmed Cabdikariim Waaye Arag, siina sheer gareeya.